banaanbaxa aad u ballaaran oo lagu taageerayay xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixintan magaalada Muqdisho ayaa inooga soo dirtay wariyaheena Fartoon Cabdi Nuur. Banaanbaxa lagu taageerayay xukuumadda cusub oo 22kii bishaani uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta lagu qabtay jaalada jirdiinka Daasoon ee gobolka Banaadir, iyadoona banaanbaxani ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. 17 degmo oo ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuule Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdulqaadir Axmed, iyagoona ka dalbaday xildhibaanada in ay cod ka siiyaan xukuumadda cusub oo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidaa daraaddeed, iyadoo xukuumadda laga soo gaaraan jiray oo la soo qabtay oo qayb oo qaybalaba ah iyo farmaajo madaxweyneena ay ka soo gaaraan tageen oo aan aaminsanahay inay wax xukuumadda aysan u keenaynin. Waxay ummadda u keenayaan yihiin kuwii mudnaa, kuwii matali lahaa, kuwii hogaamin lahaa xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan haddii aan lahaa rooga Soomaaliyeed. Waxay noo tahay fursad weyn, waa markii ugu horreysay taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo golaha xukuumadda ama golaha wasaarada aan ku yeelano 8 wasiir, 6 wasiir oo buuxa iyo 2 wasiir ku-xigeen. Taana waxay muujinaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay dowladdu raalli ka tahay, madaxweynuhu raalli ka yahay, prime minister-ku raalli ka yahay, la aqoonsada xaqooriyaadka laga dabeeli jiray inuu feeraha dilaacay. Marka hore waxaan rabaa inaan baaq u diro golaha baarlamaanka labada aqal in la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda hadda ee soo xushay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka hore waxaa ka dhex timaadeen shacabka xildhibaanada, waxaa ku timaadeen rabitaanka shacabka. Marka maadaama rabitaanka shacabka ku timaadeen, shacabku wuxuu rabay inaa qaadatiin waaye. Waxaan leeyahay ansixiya golaha wasiirada ee lasoo xulay. Waxaan rajaynaa inaad la shaqaysiin, inaad garab istaagtiin. Ugu dambeystii ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona hambalyo u diray dhammaan golaha wasiirada ama xukuumadda cusub uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Rabitaankiina shacab inuu ku yimiday marka hore ciddii oo keenayna rabitaanka shacabkay ku timiday golaha wasiiradana rabitaanka shacabkay ku imaanayaan. Waxaan rabnaa shacabkuna wuxuu farayaa baarlamaanka uu ka codsanayaa inay ansixiyaan ayuu ka codsanayaa baarlamaanka shacabka halkan taagan. Baarlamaanku asigaa matala shacabka Soomaaliyeed, asigaa matala masiirka ummaddaana asigaa loo wakiishay. Marka dee shacabkii wakiishay ayaa waxay codsiga ku gudbinayaan maanta quraxda iyagoo taagan inay ansixiyaan xukuumaddaas, ayaan codsigaas anigoo idinkiina ka wakiilaa gudbinaynaa. Fartuun Cabdi Nuur, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.